بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل انت وانا ولاكسن دي الاهم بدا ودي الميل كاستو دافا عالم كان غلا سوتان كل سو دواد ورك تلفزيون ككل سنه سي توسي دين كاي منيا استوديو انه كلنا هي مغالات هرغيسا وركنا واحد لا سوتين يا انيغو يا حش اسماعيل قدبدا وركينا او دور كرول ان دين هينا وها كميدا رئيس الوزراء دولت فدرالك الصومالية وهلين يو قدوميها بارلمان كايا كقيب غالي كولان قاران العقل وغو ورونيي عدد كاباره الساميين كوبرلا دا كونفرق البيت صوماليا ما يركو حيغين كمقالة دا هارجيس ايا سيا دا قوغا هادلي سحر بارر كجر قودهان با صوماليلان ارديدا جامعة دا باريغ مقالة دا بوصاصنا وحاي ديغل عقد كوري جيين قود دا باراها ما ملقا بيلت كبوتلان ta wadiilinta suuqaad ka mid ah qodobada warkeena ugu door karoon leh haatan u diyaar garoobay warkeena oo faahfaahsan ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka ayaa ka qayb galay kulan qaran lacageed oo loogu ururinayay dadka abaaruhu saameeyeen ee koonfur galbeed Soomaaliya wariyaha Abshir Nuur Mandela ayaa warbixin amurtaasi ku saabsan inoo diyaariyay kulankan oo ahaa mid lacago loogu ururinayay dadka abaaraha biilaanta iyo cudurrada ku haysato gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari Ra'iisul Wasaare Cabdirashiid Umar Sharmarke Wasiirka Maaliyadda Maxamed Aadan Farkeeti qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa madaxweynenimada Soomaaliya Xildhibaano Culmaauddin iyo dadweyne kale kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa mas'uuliyiintii iyo xildhibaanadii kulanka ka soo qayb gashay dhammaantood iyo qaar markaasi wakiilo u fadhiyay waxa ay bixiyeen lacago deeq ah oo la gaarsiin doono dadka dhibaatada ku haysato gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay oo warbixinna halkaasi ka bixiyay saameynta ay ku yeelatay abaarta iyo cudurrada heerka ay gaarsiisan yihiin xildhibaan Idris Cabdi Takhtar oo dhowaan soo qiimeeyey safarna ku tagay deegaano ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya haddaan ka warmo guud ahaan xaaladda waddanka Soomaaliya horta waa u wada siman tahay dhibaatada ma aha gobollo gaar ah ma aha waa gobollada Soomaaliya dhammaanteedu waay gobollada dhexe waa maqasheen dhibaatada ka jirta Puntland saas oo kale Galmudug saas oo kale Waqooyi Galbeed saas oo kale tan kalena waxa waaye anigu waxaan tegey hadda aan booqasho ku tegey labada gobol laba gobol aan tegey xaaladooda ka warhaya iyo gobolkan Shabeellada Hoose oo saddexda gobol baay bakool Shabeellada Hoose dhibaatadu waa u wada siman tahay waxaan tegey magaalada Baydhabo magaalada Baydhabo aan tegnay meesha ugu horreysa aan tegnay waxay ahayd isbitaalkii weynaa ee magaalada Baydhabo waxaa ku jirtay 206 qof oo bukaan oo qaba cudurka shubanbiyoodka waxaana keenay waa meesha magaalada biyaha ka dhamaaday wasaqdii biyuhu way xaray cabeen ummadii waa wada jiifeen maalintii aan tegnay 12 qof baa ku dhimatay waxaan la yaabay teenda oo ay ku jireen maxaa la leeyahay dadka bukaanka waxaa ku jireen ugu yaraan 100 qof oo rag iyo dumar isugu jireen oo joodari ku wada jiifay aan haysanin sariirtii loogu talagalay maxaa la leeyahay shuban biyoodkaas joodarigaas ay ku jiifaan meeshii shuban biyoodku socdaa waxa waaye dhibaato aan la fiirin karin meesha ku soo aragnay diini xataa ma fiicna in maxaa la leeyahay rag iyo dumar ay meel ku wada jiraan dhibaatadaas aan soo aragnay waa ka tagnay waxaan tagnay magaalada magaalada dhan biyo maray magaalada keligeed maaha tuulooyin hoos imaado baydhabo waa isla mid waaye meesha ugu daran ku rakabo qoysteeda 200 kun oo ay maraysaa shinni Soomaali markaan dhimasho badanaa meesha ka jirto baydhabo hadda maanta waxaa la ii sheegay in 11 qof ay ku dhinteen oo shuubiyoodkaas ah hay-adihii quseeyaan rabay caafimaad ahaato ama waxaa la leeyahay biyaha ahaan inay wax ka qabtaan mas-uuliyiinta hadda waa joogaan waxaan rabnaa in burmud degdeg ah dadkaas loo sameeyo macnaha ceel meesha ku yaal hal ceel ay qabtaa degmada Yeet halkii ceel waxaa isugu tagay wixii xayawaan ahaa dhan waxaa waaye maanta waa la kala baxayaa insha allahu tacaala waxaa jooga dad musharaxiina waxaa jooga madaxdii qaranka waxaa jooga xildhibaanada waxaa la ii sheegay runtii adiga ma qayb gelin doorashada markii socotay dadkii xildhibaanada raadiyey qofku ugu yaalin 40 kun buu ka baxday ayaa la ii sheegay hadday runta laakiin waxaan ogahay inay 50 kun ay bixiyeen waagu waa taas waa rasiid bay wateen oo 50 kun ku qoran oo la soo geliyey internetyada waxaa rabaa in maanta la kala baxo waxaa u baahannahay 5 qof ilaa 10 qof oo halkan fadhisa oo 10 kun oo dollar loo yago hisaab qofka ugu horeeya noo bilaaba
إنا عرقنا ربنا دتك قوم تام فديه مدحنا عرقنا ربنا intaasii kadib ra'iisul wasaare Umar Abdirashid Sharmarke ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu iska kaashato isagoona dhanka kale beesha caalamka ugu baaqay in ay gargaar la soo gaaraan ina joogor fara ina soomaaliye dhexda ah isla soo gaaro in meelaha awaraha fahsan ee dhan hadda intii mudada uu socday annaga haddeen annaga wax qoon dhulka aan noqonayn jiray ahow baan la yidhi dadu kunti hadda wax yar kala amiye waxa ay tiri karaan waydi wax badan ay hadda soo yeen karaan dadka u jira laakiin insha Allah intaas hadda awarahaas reeradii kale ay ku jideen fowru awso leedey deen kan awso leedena hadiidaa hilaado waxa la tahay intaas in ka badan oo soo tusa sheegay waxa wada tahayd aan sheeg insha Allah ina soo qoso doon taala waxa kale oo de runtii ilaahay ka qaaday ilaahay oo qasiyo ilaahay biha insha Allah oo saano dadka xadda ala qasiyo waxa la tahay waqti waxa la soo aaday doorashada ku jiro kala kuwayd hay ee hatta baaqidii badnaa ee jeedinay yacni ee sabuuli hatta ee sanbeesha calaamado ay hadda fadhiisteen Professor Maxamed Sheekh Osmaan Jawaari gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dad badan oo Soomaali ah halis ugu jiraan macluul iyo gaajo loona baahan yahay in la iska kaashado ilaa 5 milyan oo qof oo Soomaaliyeed baa halis ku sugan oo dhibaateysan 3 milyan iyo 900 ka mid ah halis bay ku jiraan konton kun ka mid ah dadkaasi waa caruur oo nafaqo darro qarka u saaran geeri waxa intaan raacda 220 kun oo ku mid ah tiradaas iyada ayagana waxay ku jiraan halis oo migrisiye dhibaasi sabab taa kula u baahan waxa intaan noo dheer 1 milyan iyo 100 kun oo Soomaali ah oo dadkii barakacyaasha oo weli noo yaala oo meesha noo dooban iyagana way jiraan marka dhibaatada intaa la'eg iyadoo ay taalo ayaa haddana weli waxa aan migrisi noo dheer dad walaalaheen oo gadooday oo jiradki jooga oo magaciisi ka qaaliya yacni ka argushaa inuu wixii la gaarsiiyo taa oo kalena waxaa weeyaan islaamnimona maaha wax lagu daydana maaha wax lagu dayda waxa ah muslimiin baan lahay taariikh baan leenahay wax la tixraacaanu leen haddii aad soo qaadato masalan sanadii hijriga marka ay ahayd 17 ilaa 18 ama u dhiganta 600 iyo 38 miilaadiga abaar aad u daran baa ku dhacday madiina waqtigii uu sayidina cumar radiallahu canhu ka ahaa khaliifadu ahay sida uu maamulay iyo sida uu dhaqmay haddaa fiirisaan iyo sida maanta aan ku dhaqmayna waa kaafiya karade waxaasudhow waqtigii ku barin maayo mar daba mar labaad aan idin mahadceliyo waxaan ku baraarujinayaa dhammaan xildhibaanada howlwadeennada dadka muwaadiniinta guud ahaan meel kastoo aad joogtaan haddii ay dibadda joogaan haddii gudaha joogaanba guur madaan u baahannahay aan isu durmanno aan ku xisaabtano aakhiradeena adduunyadeen aan dhaqanno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh hase yeeshee kulankan lacagaha loogu aruurinayay dadka abaaraha iyo cudurada ay ku dhufteen ee Koonfur Galbeed ayaan ka soo qayb gelin mas'uul ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya taas oo aan la ogeyn sababta ay ugu soo qayb gali waayeen Abshir Maxamed Nuur Mandela Kalsan TV madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa guddi abaaraha u magacaabay isagoona sheegay in guddidaas ay ka soo talabixin doonto isla markaasina ay degdeg deeq u gaarsiin doonaan dadka ay abaaruhu saameeyeen wariyahayaga Cabdi Jamaal Macallin Axmed ayaa warbixinaya muurtaas ku saabsan inuu haya xilli xaalad adag oo abaar ay ka jirto deegaanada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay ay soo taraysay cabashada ka soo yeeraysa bulshada dadkuna ay sayreen wax gargaar ilaa hadda ayaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan wuxuu maanta uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb gudiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka gobolada dhexe waxaana madaxweynuhu gudiga ku dhawaaqay gaarayaan 72 xubnood gudiga madaxweynuhu magacaabay ayaa gudoomiye looga dhigay Yuusuf Xasan Ciyo waxaana la shaqeyn doonaa ilaa 26 xubnood oo isugu jirta haweenka
dhalinyaro iyo sidoo kale siyaasiin kale korinta uu madaxweynuhu hadlinayaa waxa war saxaafadeedka lagu magacaabay gudigan akhriyay madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe muxyiddin Cali Jimcaale Jakula waxana ugu dhacay war saxaafadeedkiisu siyaatan oo ka kooban 22 xubnood oo kala ah sidan hoos ku qoran ko Yusuf Hassan Iyo gudoomiyaha gudiga gurmadka abaaraha 2 Abdul Qadir Muuse Warsame gudoomiye ku xigeenka 3 Mahad Haashi Farax hogeyaha gudiga 4 Dahabakin Aadan Cali qasnajiga gudiga 5 Ahmed Ismaan Doore 6 Iraad Aadan Yusuf 7 Ahmed Macalin Abdullahi 8 Abdulqadir Hassan Nur Sheikh Yusuf 9 Abdirashid Ismaan Ciise 10 Abdirasaq Sheikh Muhammad Farax 11 Adal Warsame Ibrahim 12 Ali Muhammad Khayre 13 Ali Ibrahim Aadan 14 Dahaba Farax Yusuf 15 Daskadib goobta waxa ka hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo sheegay gudigan maanta la magacaabay war saxaafadkiisa aad maqleyseen in loo idmaday inay xaaladda abaaraha xilliga ka jirta gobolka ay wax ka qabtaan waxa kale oo loo magacaabay inay ummadda dhexdeeda ku booriyaan inay iscaawinaan oo isu kaalmeeyaan maadaama uu yiri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih ilaahay midka addoonka u kaalmaynaya weeye inta addoonku walaalkiisu kaalmaynayo marka si kaalmihii ilaahay aanu helno in ummaddu ay kuna isu kaalmeeyaan inay ku booriyaan alla sidoo kale goobta waxaa ka hadlay madaxa hay'adaha samafalka maamulka gobolada dhexe maxamed axmed warsame koofi waxaana uu goobta ka yiri mar uu la hadlay hay'adaha samafalka waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa hay'adaha iyo dhammaan ururada deeqbixiyaasha ah in ay dowlad goboleedka gobolada dhexe ama deegaanada gobolada dhexe ee gudigan maanta loo magacaabay wax alla wixii ay hayaan inay la soo garab istaagaan in ay ku wareejiyaan inay wax u qabtaan dadkii deegaanka siday ugu dadaalayeen hay-adaha UN International-ka iyo dhammaan beesha caalamka inkastoo qolo kastoo wax bixisa waxaan leenahay gudigan maantay madaxweynuhu magacaabay ayaa wixii hadda ka dambeeya insha allahu tacaala wixii deeqa oo dadkan aad ugu talagasheen ama aad u dhiibayseen insha allahu tacaala ayaad ku wareejinaysaan gudoomiyaha ku-xigeenadiisa iyo xubnaha kale gudiga sidoo kale isna goobta waxaa ka hadlay yuusuf xasan ciyo gudoomiyaha gudiga gurmadka abaaraha waxaana uu sheegay in wixii soo gaaray si cadaalad u maamuli doonaan isagoona baaq u diray dadka qurba joogta iyo kuwa dal joogta ee dadka ku nool gobolada dhexe ay arrintoodu saameynayso waxaanu mar labaad idin weydiisanaynaa adoo ku hadlaya magaca gudiga ciddii danaynaysa inay u soo gurmato xaqiiq hadday doonayaan ay yimaadiin waxaa loo ballan qaadayaa oo madaxweynaha iyo dowlad goboleedka u ballan qaadayaan nabadgelyadooda in la xaqiijin doono waxaan kaloo weydiinaynaa oo ka codsanaynaa ummadaha gargaarka hortaagan inay ka wareegaan waqti xun baa lagu jiraa waxa dad lagu yahay waa dadka waxa wax lagu yahay waa ummaddu ummaddu hadday dhammaato waa laga daba dhammaanayaa haddii xooluhu dhammaadaanna dadku waa dhammaanayaan ciriiriga iyo faaqidaadda iyo kangaalaa keentay dadkabu inay ka tanasulaan ilaahay abuurtay inay ka baqaan abdijamaal macalin axmed kalsan tv dhuusomareeb taliya ku-xigeenka ciidanka maamulka gobolada dhexe ahna afhayeenka ciidamada gaashaanla dhexe cabdinuur galqoryaale ayaa maanta xarunta nabadsugidda ee ciidamadu ay ku leeyihiin gudaha degmada dhuusomareeb ku soo bandhigay xuseen ibraahim yuusuf oo 18-kii bishii koowaad sanadka 2017 lagu eedeeyey inuu dilay nin lagu magacaabo dirisaaq cabdilaahi daroor degaan sida ay ku warameen maamulka 42 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xiga degmada Burtinle Xuseen Ibraahim Yuusuf oo ay soo geliyeen xarunta nabadsugidda ciidanka militariga oo soo qabtay howlgallo ay sameeyeen uguna suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan ayay kadib markay keeneen xarunta nabadsugidda ku wareejiyeen ciidanka nabadsugidda maamulka gobolada dhexe waxaana ciidanku ay ku xireen saldhigga nabadsugidda adaba afayeenka ciidanka gobolada dhexe Cabdinuur Galqoryaale oo ka hadlaya ninkan ay soo qabteen waxa hadaladiisii ka mid ahaa ninkan
oo la yiraahdo Xuseen Ibraahim Yuusuf 18-dii bishii 2017 wuxuu nin la yiraahdo magaciisa Cabdirasaaq Cabdullaahi Dafaaf deegaan la yiraahdo tuulada Qoriili gobolka Nugaal ama degmada la yiraahdo Burtinle degmada la yiraahdo oo 40 kilometer meel uga beegan waqooyi galbeed uga beegan degmada Burtinle ayuu ku dilay nin kabacdi markii ay soo cateen dadkii deegaanka ahay iyo maamulka deegaanka Santuba waxay ciidanka baaritaan u galeen ciidanka dowladda gobollada dhexe ninkaas sidii loo qabalahay aakhirkii waxay ku guuleysteen ninkaas inay gacanta ku soo dhigaan ciidanka militariga dowlad goboleedka gobollada dhexe ayna soo gaarsiiyeen xarunta nabad sugidda waxay ku wareejiyeen taliska nabad sugidda ayay ku wareejiyeen haddana wuxuu xiran yahay markii weliba codsiga dadka ay fuliyaan ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe iyadoo xilli abaar lagu jiro oo deegaanka abaaro ay ku jirto oo dadka kala dhaxya dhibaato aysan ku kici karin oo iyo dadka carabi kale ee dhibaato dulqaadan kara aysan ahayn waxay ciidankii gargaroobeen inay daruuri tahay qofkaas dambiilaha in la qabto way ku guuleysteen waana ay soo qabteen deegaankeena waxaan u rajaynaa iyagana nabad inay ka dhici doonto aan wax ifaa iyo wax dhibaato aysan ka dhici doonin ninkaana waxaa la marsiin doonaa haddii la yiraahdo dadkii u geystay dhinaca kale isla goobta waxaa ka hadlaya muxidiin cali jimcaale jakuule oo isna goobta ka sheegay dalacsiin loo sameeyey ciidamada maamulka gobollada dhexe qaarkood saraakiisha hogaaminaysa ujeedo bixin darajo markuu arkay madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe dr sheekh maxamed shaakir cali xasan baahida loo qabo dalacsiinta ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe markii uu dhageystay tixgelinta dala soo jeedinta saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe markii uu garwaaqsaday xilna furida iyo heegan joogteynta ay dowlad goboleedka u hayaan markii uu ku qancay in bixinta darajadu ay kor u qaadi doonto sharafta iyo haybadda dowladnimo madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe dr sheekh maxamed shaakir cali xasan waxa uu go'aamiyey in labada sarkaal ee hadda ku qoran in hal darajo la dalacsiiyo kow taliyaha ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka gobollada dhexe cabdullaahi cabdiraage loo dalacsiiyey gaashaan la sare labo taliyaha ciidanka kontaroolada iyo dabagalka dambiyada siyaasadeed laba xidigle cabdi cali gurey loo dalacsiiyey dhame ama kabtan waxaa la farayaa dhammaan cid kasta ay qusaysa inay ku sharfaan kuna qadariyaan dalacsiinta la dalacsiiyey labada sarkaal ee kor ku xusan dalacsiintani waxay dhaqangelaysaa kadib markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe dr sheekh maxamed shaakir cali xasan lagala faafiyey warbaahinta waxaa ku siixan madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe marka ugu horreysa ay noqonaysaa maamulka gobollada dhexe dad ku soo dilay goob ka baxsan goobaha uu maamulka arrimiyo dad kale ee soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigaan dibna ugu celiyaana dadkii xaqa u lahaa qofka wax dilay inay gacanta ku dhigaan cabdijamaal macalin axmed kalsan tv dhuuso mareer magaalada boosaaso waxaa kulan ku yeeshay madaxda maamul goboleedka puntland iyo welibana ganacsatada kala duwan ee magaalada boosaaso iyadoona ay ka arrinsanayeen sidii looga wada hadli lahaa xaaladda sixir bararka iyagoona sheegay in ay arrinkaasi si degdeg wax looga qaban doono waryaayaga maxamed haykal ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada boosaaso kulankan oo dhex maray maanta guddiga sarifleyda iyo dowladda puntland laguna qabtay xarunta gobolka ee magaalada boosaaso ayaa waxaa lagu go'aamiyey qiimaha sarifka dollarka kadib markii maalmihii u dambeeyey heerkii ugu sarreeyey uu gaaray abid guddoomiyaha gobolka bari wasiirka maaliyadda puntland wasiir ku-xigeenka dakhliga iyo xubno kale ayaa kulankaasi ka soo qayb galay duqa degmada boosaaso injineer yaasiin mire maxamuud dacar ayaa kulanka waxa uu ka sheegay sababaha korukaca dollarka in ay ka mid tahay lacagaha been abuurka ah ee lasoo geliyey puntland isagoona xusay duqa in lagu qabtay lacagahaasi qaarkood si qarsoodi ahna loo soo geliyey kontaroolka magaalada boosaaso bacda salaan maanta waxaan isugu nimi 22-ka bisha koowaad 2017-ka shirkeeni shalay ee ka dhacay xarunta gobolka bari oo looga hadlaayey sarifka oo ayaantan kor u kacay oo ay ka wada hadlayeen ganacsatada sariflayaasha iyo dowladda puntland sidii bartiisii loogu celin lahaa iyadoo ay jiraan lacaga faalisa ah oo dalka ka soo galay magaalooyin kale lana qabtay gacantana lagu hayo lana soo bandhigi doono insha allahu tacaala dhowaanna
لجوبي دونه سلقة دحنا محيطه كحرى إنسان وحاشلة إسلق جرني صرف لياش كان عصتضع يد ولده إن دولار كعنت خوره لو قبط الله وعطني أفركن يشام بقول كعنت الدمن الشان الله وعطنكن عدي أنت كبح حسن كل شيء غيسا طبعا يلا جرني محيطه ماشي وشقينا يسوق عدي وسي شقين لهيد شتي قال له وش شقيه ليزن قال له وش شقيه أنت واحد كلا الدولة جوانك الدولة بيكون شقينا يان وعلى فريا عد والبا أو صرف له أو كهول قشة جول كبري دك ماذا بوصاصه يجودهم بطلان با إن هو كان زمان محيطه قد بضع شل لقى جاري كان عصت هذا وجود جيدة يد الدولة سلك جارين gudoomiyaha sarif leeda dollarka aadan dollar iyo xubno kale oo sarifka ka tirsan ayaa waxay dhankooda ay sheegeen in la isku afgartay qiimaha sarifka dollarka 400 dollar gacanta hore in laga dhigo 2 milyan 450 kun oo shilinka Soomaaliga halka gacanta damaan ah la isku afgartay in laga dhigo sarifka dollarka 2 milyan iyo 500 oo kun oo shilinka Soomaaliga anaa lacagta leeyahay wata taawa dollar ila saw kala sareeyaan baarna ila teen oo kor marto tan iyo hoos marto ay إن تين وكربرتو تين بدأنا هوسبرتو تلا عن لو دولتنا دولتنا بتلا كلنا سو مالي بالنا مريك المائي تاسان كوز استعمالينا تاسان كوز حكومة قدرنا إن هذا نكى أمر كاتي ده وعلوم لنا الدولت بوثا يا شعبك دنك كلي قدوميها قبل كبر يوسف محمد وعسدة يوزير كحجين كدخل جاء وزارة مالية الدولت بنتلان مدن محمد جبريل عتاية ayaa waxay sheegeen dhankooda in qiimahan sarifka cidii kor uga dhigta sidii la isku afgartay in talaabo sharciiga waafaqsan laga qaadi doono waa xaq nagu ah inaannu karaameyno inaannu ilaalino lacagta dawladdu leedahay ee ummada Soomaaliyeed leedahay oo shilin Soomaaliga ah waan rumnaa sida aadanba sheegay in shilinku ka sareeyo wax walba maanta waxa go'aan lagu gaaray shalay dukumeentiga aadan hayo sida ku cad in maanta shalay wixii maanta wixii ka bilowday saakay dollarku noqdo 2450 gacanta hore 2500 noo noqdo gacanta dambe cidii bedesha cidii waahiday wax ku darta waxa weeye mas'uuliyadda iyada qaadaysa tan aad ugu faraxsanahay shirki shalay halka ka dhacay oo gobolka iyo degmaduba ay qayb weyn ka qaateen waxa kale oo aad ii farxad gelisay sarifeyd meesha timi oo runtii لكن هناك يو وضع شقين يو وضع نموشي هذا هو سارد نهي وسير كانت بدن رندونا لكن انا انا ابل قلت كيو نغنيا انا اذا لا شقين وقدم بنتي وزير كمالية الدولة بنتنا عبد الله الشيخ احمد ايا كل دار دار ميغن عصتا دفلين تهشيس كاسي وحنكسو قبا قبين ايا مالي والبنقون ما يسو قام بالقاري صرف بالبدلي اما اللي سلقاتي هذا واحد كلام دعي. تاني واحد يهان دون تاتي ودم يسي. أمو أنا لكات كان يا أمو أت كاننا. أمو أنا لكات كان يا أمو أت كاننا. مش مغلينا. سدا أيه هانسا. أنتي لو شيء جي هرت أنت هالك فريدة معها وحنو شيء جن أنت نجم غن. معي لو أنتي صو صارتي وين أنت هالك فريدة. آد ياد بعد ما أنتي نو ما تنتهين. حسن هيكل كلسن تي في بوساسو. ardayda wax ka barata jaamacadda bariga afrika ee magaalada boosaaso ayaa waxay deeq lacageed oo dhan 3350 ku wareejiyeen gudida abaaraha maamul goboleedka puntland wariyayaga xasan haykal ayaa markale warbixin amuurtaasi ku saabsan looga soo diray magaalada boosaaso ardayda jaamacadda bariga afrika ee magaalada boosaaso ayaa maanta deeq ka kooban raashin noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale lacag cadaan ah oo cadadkeeda ay gaarayso 3350 dollar waxay ku wareejiyeen gudiga gurmadka abaaraha ee Puntland gaar ahaan gudiga culimada munaasabada deeqdan lagu wareejinayo ayaa waxay ka dhacday ilinka hore ee jaamacadda bariga afrika ee magaalada boosaaso hadaba ugu horeyntii waxaa goobta ka helay gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika aadan shaqdoon oo faahfaahin ka bixiyay deeqdan iyo waxa ay ka kooban tahay maanta oo bisha January ay tahay 2022 waxa sharaf u ah jaamacadda bariga afrika inay ku wareejiso gudiga gurmadka abaaraha culimada raashin deeq ay ugu talagaleen walaalahood taasoo ka mid ah barnaamijka jaamacaddu bilowday oo ah falaq taxmal caqaba
وما أدراك ما العقبة فك الرقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ما دام حالة أدرك الوجره وحا واجب أقف كستو محوها مسلمة وصومالية إنو كقيب قاتو كرمت كأبارة تاسيو كجواب إياي أرداد جامعة بريك أفريكا حارون تيادة بوساسو أكو تبرو عرهاشينا كان إيو قلب كان يرهاش إدار كان ويسوجره بريس سكر بور باستو سليد تمر فاصوليات معون در انت سوجره وارده وصور ورسي ويحافظه وذكا كينين ايو دوكان بخارات بكسو قادين كسو ايبيين وحاكل انت وهلية لعق عدانة ويناردن صدح كون صدح بغول كونتون يو شن دولار او متبرعين ايو لعق كالتو صماليا وافر بغول ايو شن بغول كونة gabagabadii waxaa goobta ka hadlay oo ka mahad celiyay deeqdana lagu wareejiyay gudoomiyaha gudiga gurmadka abaaraha ee Puntland Sheikh Fuad Haaji Maxamuud waxana uu ardayda uga mahad celiyay deeqdan ay ugu talagaleen dadka ku tabaalobay abaarta oo ay ku wareejeen in ilaahay baa mahad leh subhanahu wa ta'ala awalan wa akhiran in waxaan mahad celinaynaa guud ahaan jaamacadda bariga afrika in oo ugu horeeyaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka gudoomiye ku xigeenada een ay ku xigan macallimiinta ee waxaan si mugle ugu mahadcelinayaa ardada isu xilqaantay inay hawshan qabtaan oo soo ururiyaan raashinkan noocyada kala duwan ah ee bariis iyo sonkor bur saliid fasuuliyad timir maacuun dhar isugu jira runtii waa shaqo aad mugle ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan uga baryaynaa in uu miisaanka xasanaadka ugu daro een ilaahay waxaan weydiisanayna abaarta inuu ina ka qaado wuxuu yiri ninkii hawlka madaalo wali waa hogadi een haddii inta ilaahay roob ina siinayo een oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala abaarta ina ka qaadayo shaqadaan waa ino taala een waxa inta weheliya lacagta hadda idin muuqata oo dollarka hadda halka ka muuqato waa 3,350 dollar iyo lacagtan shilin Soomaaliga ah oo ah 400,000 oo shilin Soomaali ah ee runti waa lacag aad u fara badan xaqiiqda marka la sheego een waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa mar labaad guud ahaan jaamacadda bariga afrika madaxdeeda macallimiinteeda ardaydeeda een oday waalidiinta ardaydan ka dambaysa oo dhashay een waxaan leenahay insha Allah ta'ala wali waa in dadkii lala daba joogaa gurmadka een waxa weeye haday tahay meelaha roobka yari ka daayo isugu tagay een hadii ay tahay meelaha wali laga guuray oo roobku ka diin een anagu runtii hawshi wali waa wadnaa een ha ugu badnaato biyo dhaanka حسن هيكل كلسن تي في بوساسو qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Suul ayaa si weyn u soo dhaweeyay deeqabiya oo la soo gaarsiiyay maadaama uu xilliga lagu jiro xaalad abaar wariyahayaga Xamse Darwish ayaa mar kale warbixinaya muuntaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Laascaanoodo dadweynaha qaybo ka mid ah gobolka Suul ayaa soo dhaweeyay biyo dhaamis loo sameeyay dadka ay saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira gobolka Suul biya dhaamiskaas oo ay fulisay shirkadda isgaarsiinta ee Tolosom ee gobolka Sool waa kuwan dadweynaha oo ka hadlay biya dhaamiska loo sameeyay iyo sida ay u soo gaareen biya dhaamiskaasi yaha ee deegan aagan daga xustro ee odayaasha biyaha saaka dadkaas waxay soo gaareen reer daga xustro isagoo oo haraad bisla ah dadka meesha joogaana xaaladdu wax waxay karsadaan iska daayay wax wax cadbay waa ku yaraay dadna meel loo doonto iyo meel laga gaari karo midna ma aani jirin ilaahna hadii anagu sidaa u yaaban ayaa boodaasi nootin booda kulli baan la waan cad indhahan ku kala qaad dabkeena waa ku fidan waxaan ummad muslimiinta ka codsan shirkadda Talasom deeqdii biyaha hay'adda ay soo bixisay si sharaf leh oo wanaagsan oo macno leh bay noo soo gaadhay oo ka cadday sidaa waxa sheegay waxa weeye 8 bay maanta way bee sheegnay odayaasha ayaga markhaati odayaasha ay ku tidaa abaar aan la socdo waxa kale oo dheer geeli galay baa la siinay adigi galay baa la siinaya dad jiraashi buu doonaya neef macin ma jiro ilaahayna waanu baryannaa dadka islaamkaana waxaanu ka baryannaa inay taa kuleeyaan dadka
أنا مدوان ما هذه لهي شركة السيارة الصومية هي نجا قال يشتري لباتن كصنادق حتى يروح نوقص إلسي وتوان ما هذه لهي هذه أذن ويجو ما صرت شركة لا كلا سيبا قبل قصون أما كوا حوالا بها النغوان أما كوا كلا بها النغوان وحنا كقصرينا إلى كنت أيضا سيدا أيدتك أيوة عاون يسوع شركة التلصوم كوا كلا شركة لا كلا ما ويكيف هذه استان قبل ودكان كوا ويكيف هذه استان ما دابي كيف هذه السنين سيدا شركة التلصوم وكلا وإلى كنت أيضا أنا كوا عن حصينا تاريخنا أي حصيسا عندنا عاوسة مركانو شل حسن هاي لكن عندنا غير شغيسته مركانو ولا حسن هاي ما حصي دونه وحن لا يريد كبر يا دا شركة التلصوم تين هي شركة التلصومنا هل كأي كسر صارين عاوي مضى يبيها إلى هاي عاوي الخير قبينه هل كيو قليو تاي نصيان يا متك بضمبا سيب الدقاق كنو ما تاي نصيان يا متك بضمبا إنه لا هل كأي كسر صارين متك بضمبا وقليو شركة التلصومنا وحنو شيء جيا gudoomiye ku heenka shirkada telecom ee gobolka Sool iyo qaar kamida masuuliyiinta ayaa ka hadlay goobaha la gaarsiiyay biya dhaamis laga sameeyay deegaanadaasi bacad dhumeeyaan joogna shirkada telecom ee gobolka Hay saaka waxaan soo diyeeyay fiidiyo aan ku dheernay walaafar boqol oo dhaha boqol iyo lix iyo labaatan goobood oo boqol iyo lix iyo labaatan caag ayaa saaka biyaha loo sii daayay kuntiina hadda waxaan u soo baxnay inaan kormeerno meelo kaaman ah waa xirmay kalabay dhumay xidxid waa wada xidmay waxaan rajaynaynaa insha allahu biyaha ay telecom bixinayso inay noqdaan kuwo gaara ciddii u baahnay ilaahay waxaan ka baryayna subxaana wa tacaala in ilaahay roobi na siiyo ruquyaxun waa isku itaal wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay baa mahadle isugu keen keenay halkan yado ay tahay deeq khayr iyo shirkadda telecom ay ugu gurmanayso abaaraha ka jira mandaqadan halkan oo kaliya ma aha mandaqada oo dhan hawsha way ka bilowday shirkadu halkan kala bayd bayna hadda joognaa maanta oo aadde magaalada degmada qaybti koowaad ayaa hadda ka bilaabatay insha Allahu ta'ala inay sii socoto waa rajaynaynaa aad waxaan ugu mahadnaqayaa gudida degmada ee abaaraha iyo odayada kasoo qayb galay munaasabadan si ay ula socdaan xogaalna ugu noqdaan hawsha shirkadu ay u hayso dadka tan waxay qayb ka tahay macaawinooyin fara badan oo shirkadu ay bixiso isdiba joogaha oo abaaraha ah tii hore waad ogeedeen boqol iyo konton bay ahayd kun oo dollar tan dambe ilaa shan boqol oo kun bay kaga qayb qaadatay saamigii markaa mandaqadan waa la siiyey waana loo qayb qaybiyey insha allahu tacaala abaar kulul baa jirto waxa xamse cabdiraxmaan axmed xamse darwiish telefishinka caalamiga ee kalsan laascanood walaa xoogan ayaa laga muujinayaa dadka reer guuraaga ee ku dhaqan koonfurta gobollada saaxil kadib markii ay abaar il daran ay ka idlaysay xoolihii ay ku noolaan jireen wariyahayga maad faarax ayaa warbixin amurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Barco iyadoo ay badiba abaaraha baan ee ku dhuftay bariga Afrika ay dabar gooyeen xoolihii bulshada Soomaaliland dhaqan jireen ee noloshoodu ku tiirsanayd ayaa waxa walaa xoogan laga muujinaya nolosha dadka reer guuraaga ee ku dhaqan koonfurta gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Goode Weyn kuwaas oo faran maran ka taagan xoolihii ay dhaqan jireen qaar ka mid ah dadka ku barakacay abaaraha ka taagan deegaamada Goode Weyn ee gobolka Saaxil ayaa nooga waramay xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin waxa weeyay horta ilaahay haydinka gaaro ilaahay inaga gargaar idilkeenba samadana ilaahay noo irmaanay wixii ilaahay ku siiyay ayaa deeqa ummada ayaa xaliiqada deeqa intaas sanaga maal bacda in jiray waxaan ku risaa suuq buuxi jirtay baqtigoodii goofaf ku xilkaas ka buuxa tagaladii baan ku guray boqoli baan ku guray safar lahaad afar boqol oo neef baan safar lahaad ba karno ayaan ilaahay ismkii kaga imisaa ka guray iyo caruurtii oo toban intii laga rana meel bay ku maratay iyo odaygina si ku dul jooga marka dabeedna waxaana intii dabbiyaan u baahanay oo raashin baan u baahanay oo taageer aan u baahan anaga iyo cid naga sii daranba halka marka aad sii gooday wixii buurmada uu ka xigaa maceel bay gaaraan ama meel bay gaaraan wixii say naga sii daran ka sii daran dul baa jira waxaan ku wariyay dadka bay habeenka ay saba seexdaan oo iskaba qada marka dabeedna waxa weeye waxayna waa laga sii kala daran yahay anaguna waan waxa raadanahay waan uga joonaynaa cid xoolo way iska tageen dadku u baahi badan yahay ilaahay baa wax baahi tara laakiin de gargaarka ayaa islaamka waxa weeye ilaahay hanagu gargaar idinku leena gargaar sadax tiruha haye ilaan guriga loo ka muuqda loodi waa wadbat
شبابه من باكسينول يا محي الهي با اتسله لكن ده هو باهيد وبرت وهي ما يقضي بدي بانت لا يبارك لي خواس ما يقضي بانت هنا ده مركا عشان ده وقت رانيك يبيو واحكا لده هو مانتا عنو ايو يديرين انا عملا نيو حتر مجفت واكا هارك جايقنا واكا يزون كنا وايدك هارك يا حالي رقم ودينا واتا ماشي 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 إلا دقن شري هذا الكود ولا دقة وواحد انتي يوح بيتشلو وعند كيد توح بدع من بدور عاو يه بنت بواش واحد كشلا ده كمان تعال صارك تي سوون ولا واحد أركيسا إنه عاو دي منايو أما هبنت بدي منايو إلى هاي واحد وكره بيو يسقون بق نورانا يا وقت إلى هاي رحمة وشبو مركا تجمدوا وتجمد بلارن وأنت تقول لي الساحل كوفر قبل وحيته روحانتي وحال على وح عايز نعمت أفرتي ربنا مشتو كي أفرت بقول أفرتي بقول ساكا بعد كي يكو يكتب لها يكي بقول كلها ساكو وشمي إن وحنا با قدرنا حكومة الشمال الآن إن هاي ذا هكذا سوفلكا شالي ذا هدبدا قال أنا قبل كسا يا صاحب قبل قلوي كسر شيء ده أنت كاسر بخساء ودق دقة وحلو رأس وقالوا وهي ما تروح مرسا تد كد قالوا بمرسا حول أيو تاقود أيو عوض قود أيو لوشودي وين ما تي وحساك وحلا ترسل يا ماها تد كد قالوا كي تد كنفتودي أي مرسا نفت بلادك اللي دوا وح قاله إن أوح بالله قال هرين أول هو قرمدو ولي ستاغو وساق فدق لوغا كوو والله غو مارمان بسم الله الرحمن الرحيم مغعي هو ديق عبد الرسمي اهنا حقيها دغمدا ان سيدي غدومي هو شيغاي وا مانتا لغا فلاحش و خي خول لورين جيري لكن قايل دان تان درينا وخا وي وا ددكي كو سابسنتي مانتا ددكا سو دما يلا بشاي قودك كوبا ديال ان قودك لاادنا اي تحاي وحي أن يكون هناك أي شخص يحاول أن يكون هناك شخص يحاول أن يكون هناك شخص يحاول أن يكون هناك شخص أن يكون هناك شخص يحاول أن يكون هناك شخص وأن لا يحيمانتا وحا قرمد يدين كباها وحا يدين كباها إن اسكرب تاكتان داد كيني باديها وحا وحا وحلالو بيا مركض ورالكا وباها وحكسيس هذا المانتا أدو تشيبك وحكو عيسو ورالكانا بختيريو حوكو ترميس deegaamada koonfurta gobolka saaxil ayaa kamid ah deegaamada ugu xoolaha badnaa Soomaaliland waxaana hadda dadka deegaankaasi faran maran ka taagan yihiin xoolaha ay dhaqan jireen mahad faarax kalsan tv magaalada burco gudoomiyaha madasha wada tashiga iyo toosinta Soomaaliland Hassan Guure Jaamac ayaa xukuumadda Soomaaliland uga digay saldhig military in looga sameeyo imaraadka magaalada Barbara wariyahayaga Khadar Kaafi ayaa markala warbixin amurtaasi ku saabsan inoo diyaariyay Hassan Guure Jaamac gudoomiyaha madasha wada tashiga Soomaaliland oo rais kooban gudaha Hargeysa ku siinayay TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa si adag u duray saldhigga military ee dawladda Imaaraadku rabto inay ku yeelato magaalada Barbara ee xarunta gobolka Saaxil Hassan Guure waxa uu ka digay xukuumadda Soomaaliland inuu arrinkaasi dhibaato ku keeni karo xiriirka ay Soomaaliland la leedahay wadamada Jaarka waa sidoo hadalka walaal saldhigaasi waxaan isleeyahay dhib badan baa ka iman karta horta waxa jira murug badan oo siyaasadii adduunka ee kharajiga arimihii dowladda adduunka iyo xiriirkii ummada u dhaxeeyay sida adduunku ahaa
إلا دقالك إلا ما انتي كدن بيسي واحد مدعي سبيد البدنين وكنا عيو وحنا نارك أن الدولتي إنجريسك أدلك بهاي سجرتي أو يوروبيان يونيكي كبحضي وأن الفلينين وحنا نارك أن الدولتي مرايكان كواهيد دولتي أدونك وقوحو قويل هرموت كأدونك واحد وما تسياسة دي خارج ومين الله بلكم سعطان لقرنينين من بالحوين هم أسويين اسمد الكاس يعني مرق كاس عشرة مرق كاس مرق كي ماذا كاك يوروب إيه مرايكن كي فوكبر كي ماذا وحي يمانيا قبل كينا هي يمانيا وحنا نرك الله تقال هذا كالصعداء عالم العربي كالصعداء هيردن كان الحياة دولة حوق لي أي سكيه لي ماذا بين نركنا وحنا نركنا واحد مدين صور نوريا وحي لو نشري كولد وور كميدا قالينا بير بحدين تقال كي قبوبا أو هامر كل ما تقوه ده الروش كي يمرقن كويدو كل ورش وجن أي حد بدنا نصارم عليه بك حالة ده أنت جنين وإحنا نهيد دلير وأنقول اعتراف سنين وأنحوك بنا اللهين هدي أي إنه لحق الله مرقة سياسية وهاي ما كره إن خلاص دركيبته وعشان هذي قول سياسة الصومالي ده حيث كون شري عرب إيو أفريقيا أما ترك عرب ترك إثيوبيا وحبطنا مصر إثيوبيا وحبطنا اللي بدأ سي أول كلام نعه dagaaladii dhacayay oo dhan ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhaxay inta badan sabab waxa ay tahay maanta umaray in maayo hadeen aan taariikh kanno waxa loo ognahay dikada inta badan ee xiriirka uu la leenahay ee ahayd in laga shabaad Itoobiya hadii maanta carabi soo gasho oo arinta carab iyo Itoobiya taato waxaan loo yidhi wasiir kharajigeen waxa sheegay in halka aynu bixinay dawladda Itoobiya ka aad wax baatay ayuu sheegay asbaxay marka barhatii labadaasi maadaan waxaynu ugu bilaabi doontaa inaynu labadaasi dhexdooda ku dhimanno waxay iman doontaa Soomaaliland waxay ku deganayd xamar waxay kaga duwantay oo kaliya ama aan raado ugu weynay ka duwantay waxa weeye waxa la yiraahdo maxay xariir xamar ku heshiin waayeen ma muqdisho kaliya hawiye isbahayo waxay isku hayaa caalamka iyo tartanka dhaxaya Itoobiya Kenya iswaaya runaay kisa kismaayo shuba alaad Kenya ka zmaday gowlada dhexe iyo baydhabana xaq ah Itoobiya haysa ma xamar arabtii turkiga ah iyo ciidamada joogana oo ku Afrika yani murugaasi ba qolada qolkeeda waxaanu ogeyn inay raado Sheikh Xasan waxa keenay Mareykan kaana waxa keenay Imaaraadka kaana waxa wada Itoobiyaanka Brit waxay iman doontaa waxa keenay in ku badbaado jir waxay tarideen inay gacanta ku haysanay ta badan inay ninkii doonayna keenay shirin ninkii doonayna diin shirin waxay talaa inuu gacanta ku haysto hadii maanta faraha la ina la soo galo waxa dhici doonta haday sidaa u dhacdo in Itoobiya halka soo safato arabi halka timaado inuu labadeen inuu la kala safar arabi iyo Itoobiya in isku dhacdo Hassan Guura jaamacu hadalkiisa si wata ayaa sheegay in heshiisyada Soomaaliland ay la galeeyso wadamada shisheeye iyo shirkadaha caalamka marka hore laga soo ansixiyo ama laga soo saxiixo wadanka Soomaaliya akhbaara heshiisada la galay xamar laga soo baraa hore xamar waxa soo saxda baa inaga la socota taasi lagu qaadanay marka taa waxaan isaa markay inuu gobolnay yaa inuu gobol dhabay saaysa waxaan ka baxay hadal arrintaas waa arrin adag waa arrin keeni kara waxaan ognahay Djibouti inta saldhig ee adduunka ku leeyahay waa imaan qadarin walaal ma tabaad aad istaraatiijik ah timiga xeebaha Soomaalida waxa taagan adduunka waa maqashay inta baraakiib joogtay ee caalamka mid aan joogin oo yiri muntaqada muhiimadeedu ta kaliya in kaga badbaadina waxa weeye inagu horta iska deynaa oo ka horta wax saldhig leena khadar ka VTV caalamiga kalsan qaar kamid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Nigebelay ee ururada kala duwan ee madaxa banaan ee ka hawlgala magaalada Nigebelay ayaa shir jiraayay oo ay ku qabteen magaaladani waxa ay ku shaaciyeen isla markaasina ay kaga hadleen in ay ku midoobi doonaan dalad guud oo ay sheegeen in ay yeelan doonaan isla markaasina mideyn doonta ururada madax banaan ee Gabiley waa sida ay sheegeen sidoo kalena waxa dhalinyaradani ka hadleen isla markaasina ay raali gelin ka bixiyeen dacdadii uu kula kacay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley hoggaamiyaha xisbi mucaaradka wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyagoo sidoo kalena ka hadlay arrimo doora isla markaasina fariin u mariyay warbaahinta cid kasta oo isku dayda in ay gobolka gaar u sheegato ugana digay mas'uul kasta oo waxyaabahaas oo kala ku kaca waxa hadaladoodii kamid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadla horta markaa hore halkan maanta waxaan isugu nimidnay inaanu ka shaacayno shirweynihii dhalinyarada ee ay ku midoobiyeen garabada dhalinyarada ee
ورادة ملاحة بنالة يكاهو القليل مقالدين مركاو احنا لك الشيق الناه انا المانتا يسوون نميت شير جرائيد وان كشا عين النو ان شروينا رليرتو قبصان طوانتو هديا لك الدبو ان وحن كدر ايام مدع هدام مهيك لابنتي يا قوية هنكي نغير هذا قبل كه واحد من دوي كتب ب فوبح بحي وحيا بقى أنا النجع نمتلين ونلو شيء دوني مبدا منا كل رعسين إنا نقنات أفطوبا وعيد هني كريني نو أفطوبا واحد لا يدري يرد واحد كل رعسة فكر كيس بوي من السنو أشكا إمليني شكاوك كصوبة أيضا يرو ما أنت سكرة عد لبوك سبي هاي ورعة يوم مبدع ورعة يعني متر قبل كنا عد كستا أو إيمان الصوا أو فصح إذا لا عدو كوتو وجد يعني متر طبعا ما يعني وهذا اللي يرو ورفض كيدون يقول تجديد وحنا نكيون هذا اللي ما حوي يعني سبيعة طول تجديد ولكن هناك من يكون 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 هناك من شيل كوس بيدي كوس دهين أسام، أيدهم شو دهين نعم جميلة عين وما شنا، أوفر بس يدي هو تغيي كلاس عانو أي جميلة نوعي ما نيجي، هذا منتج جميلة كأنه تينه بيجتوه هذا يلاته، هذا لقى منتج جميلة كذا أيدهم جميلة كارهان كا دمانا على ما، وانت يا جميلة نعم شو بيدي كارن كا هذا لقى ما عايز يدوري، أيدهم شو دهين نعم، أيد خستو أو دهين أسام، هنا الكبار كان فرما رسام اسمه مالي أنا واحد، بحقه ما نيجي الله يمانسه. كل كان جديد صباحوي إن حنكو ده ذاي قبل كي لا يراهم حنكو ده ذاي سياسيين يحس بيا قرن ودستوريا لا يراهم المسوق لي أنا وقت كده ليا خان أنت وحلاه هاي خالق المنطق إن وحلاه نكيد قف كل واحد سمية قابنا رقمي محنكو ده ذاي ما هقف من الكلام أنا وفد اللي يرهان وحن محاك ده ذاي أنا سود ويلنا قف كستا أو أنو أرجنو إنه محاك ده ذاي دن فكر من أحسن وهو ده محاك ده ذاي كبر حد بعد ماشي أنا أرجنا أنا ويني تنو قصرتو أيام أنا ويني لشرينا عدي أنا وانو محاك ده ذاي dano aragnaa waa nuu yeelina ay dhalinyartu waxaan ku dhahdaayay ay la kulantay maalintii gudoomiyaha xisbiga wadaniga xisbi waxa weeyaan annaka u yeernayo maxaa ku dhahdaayay una dhageystay annakuna waanu dhageysanay fikirkiisa iyo wuxuu wadaa kuwa kalena waanu yeerinaa waanu dhageysanaynaa ومحمد حسن الشيخ محمد شوبا موقع المقل كعالمي كالسان تيفي قبل كالقبلي halkani waa xarunta golaha sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxana maanta ku soo gaban gaboobay doorashada gudoonka golaha sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo labadiisa ku xigeen doorashada ayaa waxa ku soo baxay gudoonka golaha sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi halka gudoonka koobaad ee baarlamaanka golaha sare uu ku soo baxay Abshir Ahmed Maxamed Buqari halka ku xigeenkiisa labaadna uu ahaa Mawlid Hussein Guhad doorashada kadib ayaa waxa halkaas natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha sare Maxamed Hussein Raage xilibaano u ciyaayeen 2002 saas waxa ku guuleystay Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha wareegii saddexaad Cabdi Axmed Dhuxro wuxuu helay 22 أبشر محمد أحمد بخاري نوحو عليه السودون وحالله بي مجران
ساس أي كنتن يلعب كرتاي بخاري أيها قوليستي بكافي معلن حسن وعو علي عفر يلعبكم موليد حسين جهاد وعو علي سداد يلعبكم قدومي كحقين كي لبات وعكو قوليستي موليد حسين جهاد waxay iyaguna sidoo kale halkaas dareenkooda ka hadlay isla markaana sheegay inay wax badan Soomaaliya ka bedeli doonaan masuuliyiinta maanta xilkaasi ku guuleystay intay dooratay iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan oo aan ogahay inay tiimay sameeyaan markasta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inta aan doorana aadi aad bay u mahadsanihiin aadi aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka sheego ma filayo inaan u hungoobi doonto waxaan ballan qaadayaa sidii dastuurka koobkii 96-aad ee danta dalka iyo diinta aan ku dhaaranay inaan noqon doono qofka ugu horreeya labaadanadana aan noqdo sidii aan shalay speechkayga ku sheegay ninka ugu dabacsan ugu nugul ugu shaqo fiican inaan noqdo ayaan ku dadaali doonaa haddii alla yidhaaho intaasi kadib ayaa waxaa ii suurto gashay inaan xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa wax ka weydiiyo dareenkooda iyagoo aan nasiib u ahal madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale qayb diid waxayna ka warbixiyeen doorashada maanta ka dhacday Muqdisho iyo sida ay u arkaan kalsan TV waa mahadsantihiin dareenkaygu waxaan leeyahay runtii waxaa la soo doortay dad muxtaramiina waxgarada aan isleeyahay waa kuwii maanta Soomaaliya qayb ka noqon lahaa isbeddelkeeda siyaasadeed si ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd in si loo gaarsiin lahaa madax bulshada Soomaaliyeed ay ku qabi karto kalsooni iyo muxuu ahaa midnimadeeda intaba aqalkaanina wuxuu u samaysan yahay waa aqalkii midnimada ee Soomaaliya sare oo Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee maanta halkan ay ka dhacday nimaba indhihiisa ku arkay ninkii meel fog ka fiirsanayay oo kala socday warbaahinta iyo qofkii goobjoog ahaa aqalkan inta dadka aragtida gaaba ay ka eegayaan oo doorashada qofka la dooranayo kaliya maaha waa aqalkii federation-ka Soomaaliya weeye aqalkii dadka isu keeni lahaa xildhibaankii koowaad oo loo doortay gudoomiyaha aqalka waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa Soomaaliland taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliland is in waa ku jirtaa weeye wixii ka dambeeya waxba ku dari maayo laakiin xoogaa waa jiraa dib baan looga wada hadli doonaa waa dhameystiran maanta waa maalin taariikh ah waana markii ugu horeysa oo xarunta aqalka sare ee Soomaaliya lagu qabto doorasho caynkaana waana markii ugu horeysa guud ahaanba Soomaaliya aqalka sare uu ka hirgalo Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan Kalsan TV Muqdisho shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom ayaa maanta ka qayb qaadatay dadaalka ballaaran ee loogu jiro taakulaynta dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen iyo kuwa ku barakacay gudaha gobolka Awdal deeqdan oo ku dhaweyd 104 booyadood oo biyo ah ayaa waxa ay maanta si rasmi ah ugu wareejiyeen gudida taakulaynta abaaraha waxaana halkaasii goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay Cabdiwaab Max oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Telesom iyo gudoomiye ku xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Maxamuud Jaama waxaana iyagoo deeqdan ku wareejinaya maamulka gobolka iyo gudida taakulaynta abaaraha ay Hussein shirkadda oo horena maalmahan u qaybinaysay raashin gaaray ilaa 3000 oo qoys oo tuulooyinka loo soo qaybiyay maantana ay biyihii ay ku qaybinayso tuulooyinka ayaa qaybaha gobolka kamida waxaan ku wareejinaynaa gudida abaaraha 104 booyadood waxaan leenahay de wixii dadkan ka ganacsanayna bulshada dib ugu soo celinay dadku inay istiraan ba fiican maanta waa meel xubay xaaladu maraysa
in dadka la yiraahdo hebel oo soo kacmaa waa in qof walba isagu kharankiisa isku dira shirkada Telecom dadka ka adeegsanaysay inay wax u qabato oo dib u soo noqo wax ugu soo celiso ayay ugu talagashay maanta waxaan ku wareejinaynaa 104 booyadood oo gudiga abaaraha aan ku wareejinayno marka anagu hadaan gudiga abaaraha heer qaranahay shirkadu markay nagu soo wareejisay deeq raas $500,000 waanu qaybinay waxaanu qaybinay baahiyaha ay isugu kala jiraan iyadoo lagu koobayo kaliya dadkii abaaruhu saameeyeen dadka gobolkuna waxaan aad uga mahadnaqaynaa sida gobolnimada leh ee sharafta ku jirto ee wanaagu ku jiro ee walaalnimada ku jirto ee deeqtoon ku jiray u soo dhaweeyeen dadka ee soo barakacay walaalaheena sidoo kale waxa iyaguna halkaas yaad arkay iska daba qaatay gudoomiyaha gudida taakulaynta abaaraha Sheikh Maxamed Daahir Dawal iyo bare saabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Siine waxaana hadaladooda kamid ahaa waxaan kala wareegnay maanta shirkadda Telecom boqol iyo afartan booyadood oo min konton foosta qaada oo boqol iyo afartan booyadood oo min konton foosta qaada waxaan leenahay shirkadda jasaakum allahu khayra jasaa ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro wixiinana allah inay barakeeyo halkaad ka soo taarteenna wax ka khayr badan inagu bedelo shirkaddan Telecom garatay iyadoo aan loo tegin iyadoo aan maaragtay albaabadeeda la garaacin loo hortaagnaan iyadoon waraaq loo qorqorin shirkadda garatay dadkaagii wax ku celiyaan ka bixine aad baan runtii shirkadda ugu mahadcelinayna si kastaba ha ahaatee deeqdani ayaa ah deeq ballaaran oo ka kooban 104 booyadood oo biyo ah kuwaasi oo la rabo in lala gaaro dadka ay ku habsadeen abaaruhu ee ku soo barakacay gobolka Awdal waxaana xusid mudan in waqti xaadirkani dadku ay ku jiraan xilligii qaboobaha iyadoo dadka ku soo barakacay gobolka Awdal ay yihiin kuwa cimilada qaboobaha u badan ee gobolka Awdal aan xamili karayn iyadoo sidoo kalena ilaa hadda ay ku yar tahay taakulaynta loo fidin ayo dadkaasi maxamed abdullahi dabshid kalsan tv magaalada buurama allah unxariistay waxaa maanta magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle asqaran loogu sameeyay talii hore ciidanka booliska gobolka shabeelaha dhexe qaliif abdullahi carfaaye oo waxyeelo ay ka soo gaartay bam xayle lagu weeraray hoyga uu ka deganaa magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle goobta asqaran loogu sameeyay ayaa waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka hirshabeelle xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba mudnaasha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle sidoo kale waxaa goobta aaska qaran lagu sameeyay talii hore ciidanka booliska gobolka shabeelaha dhexe ku sugnaa ehelada talii hore ciidanka booliska gobolka shabeelaha dhexe qaliif abdulla carfaaye ugu horeentii waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay uu ka mid ahaa xildhibaan daahir amin jeeso iyo waliba gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle taliyaha howlgelinta ciidanka booliska soomaaliyeed cali bare xirsi cali gaab sidoo kale goobta aaska qaran loogu sameeyay talii hore ciidanka booliska gobolka shabeelaha dhexe ka hadlay madaxweyne ku heenka dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdullaahi xuseen cali guudlaabe isagoona ciidanka qaybahooda kala duwan ee ka howlgala gobolka shabeelaha dhexe ugu baaqay in ay xaqiijiyaan ammaanka guud ee gobolka shabeelaha dhexe gaar ahaan degmada jowhar marka ilaahay uu naxariisto hal la iska cafiyo intaas ayaan ku kaaftoobaynaa wabillaahi tumshada gobolka shabeelaha dhexe iyo guud ahaan ba maaratay hawsha uu hayo wax weyn ayuu nagu fadhiday laakiin haddana waqtigii ilaahay ayaan la dhaafi karin marka waxaan leenahay ilaahay naxariistiina allah ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kullu nafsin dha'iqatul mawt marxuumiinta maanta halkan aan ku duugnay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu naxariistiisa siiyo jannadiisa uu bishaareeyo cadaabkana ilaahay uu ka koriyo saaki halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno allah u naxariistee aaskii kaashaan la dhexe khaliif waxaan rajaynayaa in ilaahay gacanka xaq daran ayaa dishay ilaahay kitaabkiisa mid ka siiyo waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka booliska baadi uu ku jiray oo booliska bismillaah inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun kornel khaliif iyo walaalkeenkii kale ee la socday geeriyooday sabar iyo iimaan allah naga siiyo kaliya waxa aan rabaa inaan idin xasuusiyo sargaal amniga ka shaqeeya ayuu ahaa qof kasta ee ay isqoomeen ha iska cafiyo إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحرستان لأنهاي مرحومين تهال كان كو غيريوتي إليها ونحرستو أفولي بوقتي إلا هذا هاي وقتي قيدنا دافي ميسو وقتنا ديبلوغا ديگي مايو وساعدو ليه هاي سيداد ماركتيا مشايخ دي نغاهو رئيسة بأي كو أغرين آيدي قرآن كا
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. الله رويري قدر ربي أميل تالو ساعد الدمن أمر دعي سمنا كوكسو دك دكيسو مدبضان وكشغينا يي قبل كشب الله دا دحي مارك تيا كورنيل غليف واحد باتانا ماركين حالي ساعد دي سكوة كيدا وحالينا هاي إلهي أون حاريستو walaalka kale oo la dhintana asigana waxaan leenahay waqtigii si aad dhamaaday Allah u naxariisto guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa umada Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa umada Hirshabeelle masuuliyiintaas ka baxday waqtigoodii aad dhamaaday Ilaahay u naxariistaan leenahay waxaan si gaar ah iyagana ugu tacsiyeynaynaa ciidamada qalabka sida guud ahaan gaar ahaan booliska ahalki iyo qaraabadii oo ka dhintana waa markii ugu horeysay oo mas'uul xil sare ka haya gobolkan Shabeellaha dhexe u geeriyo dabam lagu weerar hoygiisa iyadoona maanta magaalada Jowhar ee xarunta dawlad goboleedka Hirshabeelle laga dareemayay howlgalo ay sameynayaan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan isla markaana ka howlgala gobolkan Shabeellaha dhexe gaar ahaan degmada tan Jowhar Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani TV ga kalsan Jowhar Sidoo kale barbaasani muddooyinkii ugu dambeeyay ka jirtay gobolada bariga Soomaaliland ayaa marba marka ka sii dambeysay waxa ka sii dareysa xaaladda abaareed ee ka jirtay deegaamada degmada Ceelafweyn iyadoo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Ceelafweyn ku soo qulqulayeen dad tiro badan oo xoolaha ay dhaqanayeen ay ka farasaartay abaarta baasani la magac baxday Ismaaciil Sato haddaba mar aanu ku urgalay xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dadkan ayaa waxay cod dheer iyo cod gaaban kula hadleen xukuumadda dhexe iyo ganacsatada dalka iyagoo ka xog gal warramay marxaladda aan loodid ee khaatinay ku sugan yihiin dadkii abaaru naafeen beti haa waxaan ka soo guuray meshlayo goradhigo haye afartan aanu marga yagee waxba ka nool afartan dheef aad aragto in ku tii abaarana noomaa iman waxaan naga soo gaari sad ciyaalay aniga ku nool xaafad halkan kaliye ninkina ma email is aaday marka waxaan xukuumadda ka codsanayna waxa loo xiyay inagu taakuleen karaan inaan taakuleeyaan aan gudida abaaru meedintiiba degmada Ceelafweyn way noo imaadeen wax nafle looma qaban biyo iyo waxaan hayn waxa ay noo shubshubeen doonayna inaan gacan qabta aliyaan ugu dhawayd aan waxa weeyaan waxa yar waxaan weesineyna arigu sadex jiraa ilina waa baa iyo urti iyo dameer weyn dadku la soo xaraaray oo ay ku arag iyo waxaanu ka dareemaynaa oo wabaanahay dee wixii daalkeena inay nugu gargaarto oo dee waxa weeyaan reerku waad aragtaa hooy male hoogii waa la qubay halkaasuu ku jiraa iyana male waayad waa nooca aad iyo aad iyo aad baa baahadu jirta Nuruddin Maxamed Diriye Nuruddin Shimbir telefishinka caalamiga ee Kalsan TV magaalada Ceelafweyn guud ahaan badda wadaal warbixintaasi ay ugu dambeysay warkii telefishinka Kalsan oo si toos ah idin kaga imanaya studio haw telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa warkan waxa idin la socodsiin aniga oo yahay shaqs Maayila warkan warka xiga inta aan ku kulmayno aniga iyo intii kala qayb qaadatay waxaan idin kaga tagaynaa warsan iyo weersan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh